ku xignow badda cas 24 TV. Xafiiska qaramada midoobe ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in shaqaale ka mid ah qandaraasliida ka howlgasha xerada Xalane laga helay cudurka coronavirus. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Dr. Yusuf Fosiya Abibakar ayaa sidoo kale xaqiijisay kiiskan, iyada oo sheegtay inuu yahay shaqaale ajnabi ah oo soo maray waddamo uu cudurkani si aad ugu faafay. Qofkan laga helay cudurkan ayaa ku jiray karantiil 8 maalmood ka hor ogaanshaha cudurka, waxaana uu noqday qofkii ugu horreeyay ee ay ka soo muuqdeen calaamadaha cudurka. Marka loo eego saddexda qof ee xanuunkan laga helay gudaha Soomaaliya, wasiirka caafimaadku waxa ay sheegtay in dalka dibaddiisa lagu soo xaqiijiyay natiijada baaritaanka, isla markaana dowladda Soomaaliya ay si weli ku guuleysan inay hesho shaybaadhka lagu baadho cudurka coronavirus ee dunida saameynta ba'an ku haya. Waa Ismaciil Axmed Cabdi, Muqbayaha Badda Cas 24.